gudoomiyaha degmada Raagiceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan la qaatay wax garadka ku nool degmadaasi. Wariyaheena Liban Laki ayaa warkaasi noo haya. Gudoomiyaha degmada Raagiceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe Iido Cali Maxamuud ayaa maanta safar ku tagay deegaanka Geefo oo simaada degmada Raagiceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safarkan ujeedkiisu ayaa ahaa sidii uu kula kulmi lahaa odayaasha ku dhaqan deegaanada oo simaada degmada Raagiceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka kadib, qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka siyaasiyiinta ayaa halkaana kaga soo jeediyay warbixino ku saabsan xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadkaasi. Gudoomiyaha Iido Cali Diikow biriga la soo salaamay ayaanta kuleelanahay biriga kuleelka xataa waa naga yiri. Dariiqa sabab maro cawatiis waa wataa. Cawatiisa kor Allah u yeelo. Degmada Raagiceele annaka in badanaa degmo lagu magacaabay. Waxaa inooga yimaada gudoomiyaha maanta hadda inagu nibaahdiin iyo bushigiin iyo dareemakiin iyo saabcan daryeelkiina ka warrama waxaan yiraa weli ma arkin. Maadaas iyo sharaftaas asaa iskale. Ilaahay yaa iskale. Horta midaas haddaan ka gudbo baahida bulshada ay qabto waxaa ugu dareensan ciddii oo magaca leheed oo heer shabaab eedoo waddankan korkaysatay. ilaahay waa naga dhaqaajiyey maadaas allah iskale alxamdulilaahi wax lama qabsan xoolihiina dadku waa ka laayeen waxna lama qabsano haddaan ku diidan dadkan siduu ku noolaa jiray yara xoogaa habsaamay ka gelishoono noloshii saasay ku kala xirintay caafimaad male islaanta hadday foolato dhibkare leeda saddex beriido haddaan ugu daaweynka ay isku dhiban yihiin xamar nolokuda waxa nooga sokeeya ma jiraan arkin aniga lixdan iyo dhowr sanaan joogaahe ma arkin gudoomiye ee mataqaanaa inta noo yimaada talaalahan hostora geyfaa la yidhaha kinimaa ku teele geedahan shalay iyo daraad lama talaalinle gudoomiyaana hadhahaya ee baahidaynana warsaaya ee bushooyinana warsaaya weli waa ma arkin waa noo kow guul noo soo hoyata waa asagaya intii garbihiisaaba markay saas tahay ilaahay ama hadda iskale alxamdulilaahi biriga waxaan joognaa tuulo la yidhaahda geyfo ilaahay isugu kayna keenay asigaan ku mahadihaynaa wixii lasoo maray waa mataqa laga sheekay maayo maanta si khayre ayay noo joogtaan u aragnaa urunkoo xora ee waxaan rabna samayhayna ee kii wax akhrisaaya subax oo subax ahaa xataa odaadii subci waayeen waxaa waaye subaxa saas looma akhriye juuqa isku dhihin inaa dadka qaar inya la yiray qur-aanka xataa ka dhuma ku taabtay na maanta ilaahay hadduu yidhaaho inaan mataqaanaa ka baxna baahida haddaan waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraa waqtiga aad issheegteen ood biriga aad ilaahay noo kiin keenay inaan baahida aan ka baxno ilaahay isla tuugno idina dadaal dheer aad noo gashiin ceel kow ayahee waa u baahi qabnaa waxaan kaloo u baahi qabnaa hay-adan waxbarashadaas iyo caafimaadkaas in adeegsan iidana noo loo raadiyo hay-adaha samafalka ay madaxdeena sharafta ay noo warsato waxaan ku salaamaynaa sharafta wanaagga leh waxaan ka codsahaynaa inuu nabadayna badbaadiyo anoo noo dayactiro anoo ceelaan rabnaa waxaan rabnaa iskoolaad waxaan rabnaa ilaahay kuuma daraade tabarucaad wax walbaan rabnaa gudoomiyaha degmada Raagiceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe Iido Cali Maxamuud ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay waxaan rabaa inaan si gaar a uga mahadceliyo gogosha quruxda badan ay noo fidiyeen reer Geyfo horta waxaad mudan tihiin reer Geyfo waxaad mudan tihiin ku dayashaad mudan tihiin gogosha quruxda badan aadan inkaaga mahadceliha wacaha aad nagu wacdeen oo sharafta badan aadan inkaaga mahadceliha sida qalbi furnaanta leh ood nagu soo dhaweyseenna aadan inkaaga mahadceliha haddaan intaas ka gudbo Geyfo waxay ka mid tahay tuulooyinka laga xureeyey nabadiidka Al-Shabaab waxay ka mid tahay haddana tuulooyinka ugu faca weyn leh ee degmada Raagiceele hoos yimaad waxaan u maleeyaa tuuladan Geyfo ugu yaraan 7 tuulo ama 6 tuulo ka faracda waxaa ku yaala ala jaara hoos reeraheeda ku yaala oo ka agdhow maadaama ay qadiimigaas tahay layguna soo dhaweeyey la yiri maanta gogolaha kaaga fidsan waa mahadsan tihiin waxaad tihiin tuulo ku dayasho mudan boqolkiiba boqol aad waa mahadsan tihiin aan idin leeyahay
وها انتاس دير باهيها اضياشا لغن كايسو جيديين وارب ما دام اي هرمروي وكويسي نبديتك الشباب ميل الشباب جوغو وغركرتين وها اي تاي عافمات كما جرو وحبرشا كما جرتو اديك بولشتا دمان تيس بوها كما غيا ما دام باهيها اي جرين او شباب كتولو او شباب رغادي اي تاي reer geyfo waxay heystaan abni waxay heystaan abni la isku halay kara maanta waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iideysto hay'adaha waxaan rabaa hay'adaha ku shaqada leh inay halkaan soo gaaraan waxa ka jira abni la isku halay karo reer geyfo nabada waxaan rabaa inay yimaadaan dad u soo dirsadaan soo booqdaan si ay baahiyaha ka jiro u arkaan halaha odayaasha sheegayo baahiya waa dhab way ka jiraan waxbarashay rabtaa caafimaaday rabtaa eelay rabtaa intaasba way ka maqan yihiin waxay ka weysayna shabaabka meesha jooga awgeeday u weysay maahe waa isleeyahay haddeer ka hor hormar intaan ninka la yiraaho aan ka dugan aan maanta ugu imaalahay geyfo hadduusan shabaab ka tali lahayn uusan joogi lahayn waxaan rabaa reer geyfo insha allahu hormarna waa heli doontiin caafimaadna waa heli doontiin eelna waa heli doontiin waxaan rabaa reer geyfo inta karaankaygana waa la dadaali doonaa haddii alla idmo madaxda iga sarreysana waa la kaasho doonaa state-ka iyo waxaan rabaa iyo federaalka idinkana gacantiinna waa inay meeshaan soo gaarto meeshaan waxay ka mid tahay state-ka Hirshabeelle waxaan rabaa reer geyfo iyo deegaanada la midka iyo inta degmada raaga ee la ku abtirsato oo shabaabka laga xuri ayagana inay gacan ka geystaan aan rabaa baahiyaha ka jira waxa geyfo ka jira tuulooyinka kale oo shabaabka laga xuriyana inay ka jiraan aan dareemaa waxaan rabaa marka waxaan rabaa federaalka iyo state-kaba ka mamira gacan kastoy rabaan in kala yiraa ka geysa karaan inay ka geystaan Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiiban Somali Cable TV deegaanka geyfo ee gobolka Shabeellaha dhexe